Adelio a la aeropuerto de grupo, por favor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan iyo sida wanaagsan ee loo abaabulay inaan ka qayb galo caawa oo loogu talagalay in jaaliyadda reer Baraawe ay ku gudbiyaan madaxweynaha iyo madaxda cusub ee qaranka hambalyadooda. Waxaan aniga sidoo kale uga qaybgalayaa inaan u gudbiyo madaxda qaranka laga bilaabo baarlamaanka guddoomiyihiisa cusub ee Maxamed Shaah Cusmaan Jawaari oo Soomaalida badankooda ay yaqaaniin xilalkii uu qabtay sida wanaagsan ee uga baxay hadda ka hor, iyo baarlamaankan markuu qabtay farxadda weyn ee dadka gashay ee himilo iyo dilo badan in wixii hore aysan soo noqon ku biiriyay. Waxaan sidoo kale mahadnaq gaar ah u dirayaa xildhibaanada ka shaqeeyay in guushan la gaaro, xildhibaanadaas sameeyey kacdoon aan shacabka intiisa kale awood u lahayn inuu sameeyo, kacdoonkaas oo lama filaan ku noqotay dadka badankooda, sida la sheegay xildhibaanadaas oo maanta baarlamaanka ku jira waxay u badan yihiin dad aqoonyahanno iyo dad indheergalad ah, wadaniyiin u badan. Dad badan marka waxay u dadaaleen in ay isbeddel meesha ka sameeyaan. Isbeddelkaas cunwaankiisana uu noqday Professor Xasan Sheekh Maxmuud in uu madaxweyne noqdo madaxweynaha dowladda. Intaas markaan ka baxo, sidoo kale waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa asxaabta ka shaqaysay oo la shaqaysay madaxweynaha xisbigiisa horumarinta iyo nabadda hal sano iyo bar jira, oo tiim ahaan runtii si fiican u shaqeeyay inta aan la gaarin doorashooyinka ka hor iyo waqtiga lagu jiray doorashooyinkaba oo intooda badan aan isnaqaan. Marka aan Soomaaliya intii yar 2 bilood ugu dambeysay aan joogay July iyo August, waxaan is aragnay in badan oo ka mid ah candidates-ka rabay inay galaan doorashooyinka madaxweynenimada. Inta la sheegay 24 oo waqti ugu dambeeyay ka haray 40-kii markii la joogay, badankooda ugu yaraan 10 si toos ah ayaan isku nitiinay. Markana si wanaag kuwa badan ayaa waqtigaas joogay xamar oo la kulmay mid mid. Intan oo dhexaysa saaxiibtinimadii iyo qaar aniga aan rabay inaan la kulmo si aan wax badan uga ogaado maadaama research-ki waxaas aan sameeyo, runtii waxaa ii muuqatay badankooda inay yihiin rag ayaga iswada keligood. Ninka keliya oon arkay inuusan qabiil ku tiirsanayn koox oo kala qabiil ah, hal aragti wada oo intaas sano wada joogay xamar, wuxuu ahaa Professor Xasan Sheekh Maxmuud. Waxaan la kulmay ugu yaraan 4 mar. Waxaan aad su'aalo badan isweydiinay isaga iyo kooxdiisa. Waxaan meesha iga soo baxday ninkan inuu yahay ninka most likely kusoo bixi doono haddii laga gudbo jilaafooyinka loo dhigi karo dadka kale, gaar ahaan madaxdii hore oo rabay inay kusoo noqdaan meesha xoogga badan u haystay. Dadka badankooda kadis ayay ku noqotay markuu soo baxay madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxmuud, balse annaga xarunta Ashaahid waa madaxa u ahay. Waxaan sameynay aftiyo badan oo dadka aan weydiinayno gudaha Muqdisho iyo dibaddeedaba, yaad u aragtaan inuu yahay ninka ugu fiican oo u dooran lahaydeen madaxweynenimo? Waxa uu kaga badiyey dadkii, yacni ninka ku xigay, ugu yaraan 600 cod.
aad iyo aad ayuu horeeyay laba afti aan sameeyney asay ugu horeeyay markaas anoo aqoonta asaga waxtabadkiisa og tiimkiisa og iyo sida uu shaqaynayo og waxaa igu jirtay in aan aad u badinaayay 900 inuu mareynin usoo bixito maalinta doorashada waxaan ka qayb galayay laba barnaamij oo mid sky news ay mid oo telefishinka alcaalam labadaba markii la weydiiyey ayadoo weli natiijada bixin yaad u malaysaa inuu kusoo bixi doono waxaan idhi aniga sidaan u badinaayo professor xasan sheekh maxmuud ayaa kusoo bixi doona badanaa dadka meesha oo weydiinayay magaciisa may aqoonin marka alxamdulilah wixii aan filaynay ayaa noo soo baxday ninkii oo laislahaa waa cinwaanka isbedelka laga rabo soomaaliya inuu ka dhaco inuu noo soo baxo oo madaxweyne noo noqdo marka annaga hambalyada aan u dirayno ma ahan mid qabiil ku dhisan oo asaga qabiilkiisa aan jecelnahay darteeda aan ku gudbinayno hambalyada uma gudbinayno asaga ahaantiisa waxaan ku gudbinaynaa inuu yahay shacabka soomaaliyeed ninka aan u aragno in uu ka gudbin karo dhibaatooyinka la halmaalay 20 sano laga soo gudbay maanta waxaan aragnaa ilbaab weyn oo if ah inuu usoo baxo iyo waddo cusub inuu u qaadi doono shacabka soomaaliyeed madaxweynaha professor xasan sheekh maxmuud qofkii yaqaana iyo dadkii yaqaana ayaa si fiican la socda waxa uu qaban karo iyo waxa uu qabtay hadda ka hor wuxuu kaga duwanaa dadka ka qayb galay doorashooyinka badankooda inay ahaayeen iyagoo u badnaa dad aqoon-yahanna ah laakiin inay ka yimaadeen dibadaha nin wuxuu ahaa u guntaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo 20 sano lasoo dhaafay asoo waxyaabo badan ka qabtay hay-ado badan la shaqeeyey asagoo waddanka ku dhex jira jooga jaamacad maanta haddii xamar aad tagto aad weydiiso jaamacaddee ugu saraysa ugu aqoon saraysa ardada ay u dagaalamaan inay galaan waa la yaqaanaa waa jaamacadda simad uu aasaasay madaxa uu ahaa intuusan xisbigaas aasaasay marka intaas uu u qabtay waddanka markii uu burbursanaa oo weli madaxweyne una qorin waxaan rajaynaynaa inuu u gudbiyo marka madaxweyne uu noqdo sida loo baahan yahayna uu u guddo hawshiisa oo aan rajaynayn marka waxa anaga gaar ahaan reer baraawe markii la yidhaahdo meesha beesha reer baraawe aan ka rabno madaxweynaha waa maxay runtii annaga wax oo gaar ah aan ka rabno madaxweyne inuu annaga noo sameeyo reer baraawe ma jirto balse annaga waxaan ognahay laba arrimood haddii soomaaliya laga qabto dhibaatadana haysata dulmigana saaran oo dhan inuu naga kacay annaga waxaan haysto waa ammaandari oo magaalada baraawe sidii 20 sano lasoo dhaafay maalinba gacan qof kale oo hub sita ay galaysa dadkeenna hub ma sitaan dadkeenna waa dad dan yar ah oo shaqaysata haddii ammaan la helo waxaan ku malaynayaa waxa ugu weyn oy rabaan inay tahay intaas madaxweynenimo uma dagaalamayaan inay xuquuqa qabsadaan uma dagaalamayaan waxay u dagaalamayaan waa intaas inay helaan ammaan in la siiyo kan koowaad marka midka asaga uu yidhi ammaan baan dhisayaa waa midka aan rabno balse ammaankaas waxaa ka horeeya oo lagu keeni karaa waa cadaalad cadaalad haddaan la helin ammaan ma iman karto waa waxaan ka doonayno madaxweynaha inuu cadaalad uu noo sameeyo ummadda soomaaliyeed dhan ayna u sinaadaan soomaalida oo dhan waxaan ognahay markii maxaakimta ay yimaadeen maxaakimta habeen iyo maalin ayay nabad ku sameeyeen soomaaliya idinkeeda mise badankeeda waxa ay ku sameeyeen waa cadaaladda dadka ay ka rabeen ayay u sameeyeen dadka waxay ogaadeen haddii meesha aad tagto waad u siman tahay qof kasto aad tahay jareer noqo mise maxaa la dhahaa nincad noqo mise bilis noqo waxa qabiil weyn noqo mise qabiil yar noqo waad u siman tahay cadaaladda intaas haddii aan gaarno
عدالت داس وحانوك نها إسلامركي قريكي ويقرصو مايا دقال مودمان ايا قف كستو عدالت داس ايا وحيقونو قونا ايا ميشا وحكرا لها قبيل كبرا لها مالك عنا وحان كررنو مدحوينها ايو تيم كيسا ايو رئيس وزارها اللوم العالي دونو ايو دولد عصب أفر تسمو صوص عطا إن عدالة داس أينو كنا عدالة داس أيا وحي كيري دونتا وحكا ستو أو وناكسن أو صوماليا أي قبان تهي طور مر كيدا إيو مستقبل كيدا هم بليو مر كالي يان لينا هاي مدني حسن شف محمود إيو تيم كلا شقيي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته I'm not going to be able to do that.